السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا وناكسن داود يعني هالكن ومغال كتيفي وحد كسو دواتان وراركي وجودا بيه دقالك كسو عدد دالك يتوبيا قضى بدا صاحب يالا داوان دونتان وحاقيب كان نقونا يما قالا دا تشيكتيغا يا حرونت الدولة ديغان كصومالي دا يتوبيا وحاكد عاي برنام بح بلاران او لغو تاقيري او دقالك اي دولة دا يتوبيا كلا جرتو جبهد دا تي بي الاف وربيحينا يانو دي كاقسو قد بنتونا مامولكا دولة ديغان كصومالي دا يتوبيا waxuu eedeen kulul u jeediyo dawladdu ay ku jirto Mareykanka oo ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyaan isla markaana ay soo hurinayaan dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya warbixino xogo iyo macluumaad muhiim ah arrimahaasi la xiriiray ayaa saaxiibayaal daawan doontaan qodobadaasi aad bixin nagu soo kordhayteen barnaamijkeena ku guda jirnaa ayaa daawan doontaan balse hadii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horeysay inaad daawanayso channelka subscribe no sar سي شير غري موقال كاو لاك سار سوى كرانا غمباليل كفرسي امر البكوسو غاران حوغا هاو قد دم بيو هالكان اينو سوغري نوا نكو ما سنتا يلا سوعد كاغا يلا جانقات كاغا انتبا اينو كو بلاونو مركان مغالا دا جيج جيغا اي حارونت دولة ديگان كا سوماري دا ايتو بيا يا سبتدان ما انتا وحا كرد عاي بنام بح بلاران هو يسوغو صوبحين شعب كا مغالا دا هو يكو تاگيريان دقال كا اي دولة دا ايتو بيا كولا جرتو جبها دا تي بيالف يغو دينا عكالي عم باريي waxay ugu yeereen faragelin shisheeye oo ay sii horinayaan dagaalka dalka Itoobiya waxaana markaasi ay tilmaameen in dawladda Itoobiya ay ku taageerayaan dagaalka ay kaga soo horjeedo jabhada TPLF oo aqoonsatay in ay tahay koox argagixiso qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa waxa ay markaasi ay jeedinayeen isla markaana ay ku qeylinayeen hadalka dhana ama codad ka dhan ah jabhada TPLF kuwaas oo ay ku tilmaameen إن أي دباتو وين كويهين جريتان كدولد نمدا إيتوبيا دولد إيتوبيا هايينا أغو باقين إن أي سن وضا هادل إيه شيز تونا أي سن لقلين جبهة تي بيالف ما داما أي تهي سيدا مركاسي أي شاقين ندادكي بنا باحا كدقي يي مقالة دا جيج جيجا يا حرونت دولد ديگان كسومالي دا إيتوبيا كوح أرقاقي حسو وان وحبالن إيه الدين تونا آلهاين وحانا مركاسي جبهدا تي بي الاف لغو ايدي يي اسلا مركانا ضدك ديگان كا مركاسي سومالي دي ايتوبيا اي كو ايدي ين ان اي تهي جبهد مركاسي كباحدي بلا ما ادو فرابدن او ضدك ايتوبيا مركاسي اي هرا ولا غشي وحانا اي اغو باقين دولة دي ايتوبيا ان اي قبي هان باعكتا اي مريسو ما دام جبهدا اي كو تلمامين ان اي ادو غسو هرجي دو دولة نمدا ايتوبيا انتي اي حكم كادالكا ايتوبيا اي هيسي جبهد تي بي الاف اي اي شاقين برنام بحياش مغالا دا چيك چيغا ان مركاسي اي ديباتو ينحوغنو غيستين دادكا كنول دالكاسي ايتوبيا غارهان ان اي ديباتو مركاسي اي دووين اي كلا كلمين دادكا مركاسي كسو چيدا قومية دا صومالي دا اي كنول دولة ديگان كصومالي دا ايتوبيا waxaana markaasi ay sheegeen in hadii dawladda Itoobiya ay garab kaga baahato dawlad deegaanka Soomaalidu in ay diyaar u yihiin isla markaana ay garab ka geysan doonaan dagaalka lagu jiro jabhada TPLF oo koox argagixisa markaasi ay waaqoonsadeen dawladda Itoobiya iyo maamulka dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Maxamed Cagjar ayaa hore waxa uu sheegay in jabhada TPLF ay tahay koox markaasi argagixiso isla markaana ay haboon tahay in lala dagaalamo waxaana uu sheegay hadii jabhada TPLF ay xukunka dalka la wareegto inay dagaal xoogan ku qaadi doonaan isla markaana taasi aysan suurtagal ahayn waxaana tilmaamay in dhibaato xoogan ay dadka Itoobiya ay wajihi doonaan hadii TPLF oo uu ku sheegay inay tahay koox cadawtooyo badan isla markaana aan arxan lahayn hadii ay ku guuleysato Itoobiya xukunkeeda in dhibaato xoogan markaasi ay la kulmi doonaan qowmiyadaha kala duwan ee ka arrimaya ama ku sugan dalkaasi Itoobiya dhinaca kale dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dadkii barnaamijka ka dhigay gaar ahaan magaalada Jigjiga ayaa waxa ay dawladda Mareykanka iyo qaar ka mid ah xulafadeeda reer galbeedka ku eedeeyeen inay ka dambeyso colaadaha ka jira dalkaasi Itoobiya oo ay markaasi sii hurinayaan isla markaana waxa ay ku tilmaameen inay tahay dawlad aan saaxiib gelin dawladda Mareykanka waxaa sidoo kale ay sheegeen in aysan dhabka ahayn wada hadallada iyo sidoo kale dhexdhexaadinta ay sheegeen in ay doonayaan in markaasi lagu soo dhameeyo dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya muddo ka badan 24 bilood ah 4 November ee sanadkii 2020kii ayay dawladda Itoobiya ku dhawaaqday in weerar military lagu qaado gobolkaasi Tigray oo ay ku eedeeyeen ciidamada cadwa dadka markaasi ka soo jeeda gobolkaasi gaar ahaan jabhada TPLF inay weerareen saldhig ciidamada federaalku ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Tigray
waxaana wixii waqtigaasi ka dambeeyay ba gobolka Tigray uu ahaa mid markaasi aad u go'doonsanaa isla markaana dhibaatooyin xoogan dadkiisu ay wajahayeen dadkii gobolkaasi ayaa waxa ay markaasi qaramada midoobay ku sheegtay inay gaarayaan 7 milyan oo qof isla markaana ay dhibaato xoogan ku haysato gobolkaasi macluul baahsan ayaa gobolka ka jirta sidoo kale xasuuq ka dhan ah bani aadanimada ayay qaramada midoobay soo tabisay inay halkaasi ka dhaceen sidoo kale gargaarkii bani aadanimo ee la gaarsiin lahaa ayaa waxa wadada u galay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya xitaa jabhada TPLF oo iyadu sheegtay inay gobolkaasi u dagaalamayso ayaa la soo sheegayaa in ay leexsatay gawaari fara badan kuwaasoo la doonayay in markaasi la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigray sidoo kale ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda Ethiopia oo gobolka ku hareereysan ayaa waxa ay dadka u diidayaan inay ka baxaan gobolkaasi maadaama ay dhibaato xoogan ku haysato oo ay macluul fara badan ku wajahayaan qaarkood ayaa dawlad la'aan ah sidoo kale waxaa jirta in dhammaanba goobihii ganacsigu ay burbureen kadib markii duqeymo dhanka cirka ah ee dowladda Ethiopia ka fulisay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Turkiga ayaa lagu eedeeyay inay qayb lixaad ka qaadanayaan dagaalka ka socda dalkaasi Ethiopia maadaama la sheegay in diyaaradaha dagaalka markaasi ay siiyeen dowladda Ethiopia diyaaradaha nooca droneska ee aan markaasi duuliyuhu la socon ee Mareykanka ayaa iyaguna waxa la soo warinayaa inay qayb ka yihiin dagaalka walow aan la ogeyn cidda markaasi ay taageerayaan laakiin dowladda Mareykanka ayaa la soo warinayaa inay aad u taageerayso jabhada TPLF sidoo kalena ee duqeymo xoogan ka fulisay qaybo ka mid ah dalkaasi Ethiopia Bayraktar TB2 oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa qayb lixaad ka qaadanaya weerarada dhanka cirka ah ee dowladda Ethiopia ay ka geysanayso gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia oo xudunta dagaalada markaasi ugu culus ee ka soconaya dalkaasi Ethiopia waxaana la soo warinayaa in dowladda Turkiga diyaaradaha markaasi droneska ee Bayraktar TB2 la yiraahdo ay ku saaciday dowladda dalkaasi Ethiopia taasoo ay ku doonayso in ay kaga adkaato jabhada TPLF dowladda Turkiga ayaa la sheegaa in ay si daacada markaasi u garab siiso dowladaha iyadu markaasi ay diyaaradaha siiso waxaana la soo warinayaa in diyaarada la yiraahdo Bayraktar TB2 ay howlgalladii ay fulisay inta badan markaasi ay ku guuleysatay wadamaha ay ka mid yihiin Azerbaijan, Libya, Ukraine, Ethiopia iyo Somalia ayaa inta badan markaasi laga adeegsaday Bayraktar TB2 waxaana markaasi haatan la soo warinayaa in diyaaradahan howlgalladoodu ay yihiin kuwa markaasi inta badan lagu guuleysto maadaama dowladda Turkigu ay si daacad ah ula shaqeyso wadamada garabka ay siinayso waxaana dowladaha ay taageerto Turkigu ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dagaal xoogan kula jirta maleeshiyada kooxda Al-Shabaab gudahana daawadayaal waa naga intaa warkii aad kala socoteen jannalka muuqaalka TV haddii aad nagu cusubtahay oo markaa ay kugu horeysay inaad daawatay subscribe jannalka inoo saar si share gray muuqaalka oo like saar sidoo kalena gambaleelka furaysay amar walba ku soo gaaraan xogaha ugu dambeeya oo halkan aynu soo gelinno waadna ku maasantahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba inta aanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxibayaal sidaa iyo nabadgelyo.